marka uu roobka da'ayo inay intee goobaha tagaan wax soo sawiraan iiraan biyaha ayaa ay arka oo biyihi ma daalo xataa loo baxsho marka wabigii ma daalo maare waa loo la'yahay ayay cudurba soo jeedisa markaasay yidhaahdeen markay imaaraadkii biyo ka socda la arkana wabigii ma daalo imaaraadkiina waa ku fatay yidhaahdeen marka alxamdulilah waxaan ogsoonahay mar walbaba ummadda roobka ilaahay ka baridaa laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iidoiyo khasaare waa leeyahay laakiin waxaan caddaynaynaa oon hortiina maanta ka caddaynaynaa intii aan joognay roobabki da'ay ee mid kasta laga dayrinayay khasaaraha uu geystay iyo roobabkii ka horreeyay khasaare ay geysan jireen lasoo fiirshaan rabaa maxaa yeelay intii aan la gaarin ayaan juhdi bixinay guddiyaan magacownay fatahaada waxaa lagu sameeyey faarabixin warooyinkii roobku markuu yimid waariyo diyaar u ah ayuu ku dhacay inta badan isla markaasi roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaalaan jidadkaas har iyo habeen waa taaganna markaasaan ka shaqaynaa waxaan hortiin uga mahadcelinayaa ragga ganacsatada ee booyadaha leh ee aan ogsoonaha berigii hore calaa biyaaja $150 lagu qaadi jiray deymanka dowladda hoose lagu leeyahay inta badan waxay ka imaan jireen booyadahaasi biyaha daldalay ayay ka imaan jireen haddana 2 sanoon joognay hal booyad $1 kumaanan bixin taasna waxay ku tusaysaa wadaniyadda iskaashiga ayay ku tusaysaa dadkayna waxaan soo gaarsiinay inaan wax wada yeelo karno waxna wada qabsan karno taasna waxay nagu dhiirogelisay horumarka laga dhawaajinayay inaan samayno haddii aaleeda dibdhiska wadooyinka oo intaasoo kilomitir hore aan u dhisnay haddana ay qaarkood socdaan qaarna mar dhow aan xarig jarnay ayay ku tusaysaa haddana waxaan rabnaa inaan xooga saarno heer waxaan gaarnay aan heshiis la galno qolac oo turkish ah oo aan ku wada hadalnay inay iswiijyada ay ka maareeyaan darinajada oon ayagaan isku xallino si ay iswiijyadaasi dadka daaraha dhaadheer dhistay iyo hay-adaha intay uga qaadaan lacag uga qaadaan ay ugu maareeyaan darinajada xataa heerkaasi waa gaarnay annagoo rabno inaan waxaynu isku xallisanno laakiin maadaama ay aad iyo aad u dhaqangal u noqon weysay ayaan xoog haddana waxaan saarnay world bankiga inay xoogga nala saaraan dhanka biyaha maantana waa naga halkan u fadhino inaan daafurno mashruucii biyomareennada sida xal loo geli lahaa waa run raggii aqoonta u lahaa in badan oo ka mid ah ilaaha oofsaday laakiin haddana waxaan weli baaqi ah dadka qaarkiisaa joogan ka faa'iidaysan doonaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.